dadka sidaadka ah arimaha mustaqbalka u analyze gareya saadaal fiican ka bixiya waa Simpson iyo The Economist horantii waxa dhab noqotay saadaal badan oo tiimka Simpson sanadka 2020ka iyo sanadihii ka horeeyay ba ay ka bixiyeen muqaalkan maanta waxaan uga hadlayna buuga caanka ka noqday baraha bulshada ee uu qoray John Bagliano oo uu soo saaray bishan wuxuuna cinwaan uga dhigay The Robots Are Coming waxa soo socda mashiinadii ama robotyadii mar su'aalo laga weydiiyay arimaha saadaasha mustaqbalka ayaa wuxuu yiri marka aan dhinacyo badan ka fiiriyay sida xawliga ah ee ay dunida tiknoolajiyada iyo robotyada ugu soo badanayaan waxaan saadaaliyay shaqooyinka qaar oo waayihii hore cuslaa inay tiknoolajiyada cusub muddo gaaban qadka kaga saari karaan run ahaantii ma ahan mid ku cusub dhagaha dad badan oo dunida ku nool balse waxaan shaki ku jirin shaqooyin badan inay mustaqbalka halis badan ku soo wajahan tahay haddii uu ku qanciyo muqaalku aadna wax ka faa'iido ha ilaabin inaad like saarto hadii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir adigoo subscribe dhahanaya gambaleelkana taabo si aad ula socotid muqaaladeena xiga hadaba aynu gudagalno muqaalkeena maanta dhaqaatiirta iyo sharciyaqaanada xirfadahooda inay tiknoolajiyadaha cusub si toos ah ugala wareegto way dhici kartaa xirfadaha mustaqbalka la filanayo inay suuq yeelan doonaan ee aadka loogu baahan doono waa xirfadlayaasha ka shaqeeya amniga kumbiyaatarada maadaama dhibaatada ugu weyn ee tiknoolajiyadaha casriga saameynta ku hayso ay tahay weerarada aaladaha casriga ah siyaabaha kala duwan looga geysto shaqooyinka kale ee aadka loogu baahan doono waxaa ka mid ah psychology-ga la taliyaasha caafimaadka maskaxda iyo xirfadaha la midka ah waxaa suuqa ka bixi doona shaqooyin badan oo ay la wareegi doonaan robotyada shaqooyinkaasina waxaa ka mid ah dhaqaatiirta inkastoo ay adag tahay marka dhinacyo badan laga eego inay dhacdo in si buuxda looga kaaftoomo dhaqaatiirta oo ay dhaqaatiirtu tiknoolajiyada cusub bedelaan laakiin waxaa wadamada xagga tiknoolajiyada ku hormaray caafimaadkooda lagu daryeelaa tiknoolajiyada casriga ah waxaa yaraan doona doorka dhaqaatiirtu ay ku lahaan doonaan mustaqbalka nambarka labaad sharciyaqaanada inta badan ay waaya aragnimadooda ku salaysan tahay buugga iyo waxqabadka oo aan aqoon dheeraad ah u lahayn tiknoolajiyada ka saacidaya howlaha sharciga la xiriira yaraanayso baahida loo qabi doono ayna dhici karto inay suuqa ka baxaan nambarka saddexaad xirfadlayaasha dhismayaasha iyo nashqadaha xirfadani oo ay inta badan bartaan ardayda fahamka wanaagsan gaar ahaan kuwa ku wanaagsan xisaabaadka inkastoo nashqadaha ay aad rabto aad qaab bilaash ah ama qiimo jaban kaga helayso internetka suuqa ayay ka bixi doonaan halka beddelkeeda xirfadlayaasha suuqa ay yeelan doonaan tiknoolajiyada cusub oo ay ugu horayso internetka ayaa suuqa ka saari doona waxaana suuqa ku sii jiri kara oo keli ah xirfadlayaasha fikradaha iyo hal abuurada shaqadeynta dhismayaasha cusub la yimaada oo keliya inay badbaadi karaan nambarka afaraad accountants ama xisaabiyaasha xirfadlayaasha dhinaca xisaabaadka ee ka duwan kuwa caadiga ah way dhici kartaa inay suuqa ku jiraan laakiin oraagu wuxuu leeyahay kuwa xisaabaadka caadiga ah ee la wada garanayo ka shaqeeya in ay mustaqbalka dhow suuqa ka bixi doonaan beddelkooduna ay shaqeyn doonaan robotyada casriga ah nambarka shanaad duuliyaasha diyaaradaha dagaalka fursadaha shaqo iyo baahida loo qabo duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee droneska ah oo dunida ku soo badanaya iyada oo ay tiknoolajiyadaasi inay sii bataan mooye aan hoos u dhac laga filanayn taasina ay yareynayso fursadaha shaqo ee duuliyaasha diyaaradaha dagaalka nambarka lixaad booliska iyo dambi baaraha xirfadlayaasha iyaga marnaba lagama maarmayo laakiin waxaa marba marka kasii dambaysa yaraanayo baahida loo qabo xirfadahaas maadaama wadamada ku hormaray dhinaca tiknoolajiyada ay xoogga saarayaan dembiyada inta aysan dhicin ka hor in laga sii hortago iyaga oo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah nambarka toddobaad ee ugu dambeeya waa dilaalnimada adiga oo gurigaaga fadhiya ayaa wax walbo aad u baahato si toos ahna qadka aad uga iibsan kartid taasoo meesha ka saaraysa tiradii badnayd ee dilaalinta lug iyo gaadiidba adeegsan jiray xirfadaha aan kor ku soo sheegnay oo la saadaalinayo inay sii dabar go'ayaan ama ay ka sii baxayaan suuqa wadamada horumaray haddana dhinaca kale wadamada soo koraya marka loo eego waxaad moodaa inay weli fursadaha xirfadahaasi ay sidooda u jiri doonaan ilaa wadamada soo koraya ay la mid noqdaan kuwa ku hormaray tiknoolajiyada casriga ah.